dabkan oo khasaare kala duwan geystay ayaa ka kacay guri ku yaala xaafadii hore ee Saylada ee magaalada Ceyrigaabo, waxana dabkani uu ka dhashay shoor ka dhashay guriga dhexdiisa, sida ay u xaqiijiyeen dad goobjooga telefishinka Star oo goobtaasi gaaray. Hase yeeshee waqti dheer kadib waa lagu guuleystay in la dabiyo dabkaasi, waxana dabinta dabkaasi ka qayb qaadanayay booyado ay leeyihiin dad shici iyo sidoo kale guryaha ku hareereysan. Gurigaasi gubtay oo iyaguna kaga qayb qaadanayay niis iyo biyo si loo baqtiyo dabkaasi. Dabkan ayaa marka laga reebo khasaaraha hantiyeed uu geystay ayaanay jirin khasaare nafeed oo ka dhashay. Qaar ka mid ah dadka goobjooga ahaa ee la hadlay telefishinka Star ayaa ku warramay sidan: xaafadan dab ayaa kacay gurigan, dabkan wuxuu ka kacay shoor weeye, magaalada dandamiska lama soo gaarin, wax dandamiska Cabdiraxmaan lama soo gaarin. Shoorka hadda waan ku guuleysanay baqtiintiisa, waxa gubtay guriga aqalkii guriga yaalla iyo hoygii bay waa gubteen. Dowladduna wax gargaar oo degdeg ah nalama soo gaarin. Shacabkiga waa laysaa dul saaran ee guriga baqtiyay, shacabka dul saaran, annaga hadda u heelan ilaa waqtigan dowladduna gacanteena ku duulay nama siin. Qabsaday dab shoor ka kacay iyadoo la waayay wax dabdamisa, shacabku gacantiisa ku baqtiyay. Waa guriga maalin walba guryaha ceyrigaabo saasay u gubtaan, ma laha dabdamis. Waxaan ku codsanaa xukuumadda madaxweynaha inuu dabdab si degdeg ah loo soo gaaro gobolka sare oo gobolka ugu baahan. Maalin walba saasaa maanta guriga waxba uma baxsan, dad guba guba laakiin waxba uma baxsan. Dabku mar dhaweeyto waxaana joogay dumar, mar dhaweeyba nala siisay guriga, ma guriga waxa gubtay laba qol, qol hadda laba qol waa badbaadinay, hal qol waxa ku gubtay. Guriga waxa lagu baqtiyay rag baab baqtiyay, waxay ku baqtiyeen ciid iyo nis. Asalaamu calaykum. Waxaan aad uga xumahay degmada intaa leeg oo maalin kasta basar xumo u gubanaysa ay sababayaan shirkadaha leyrku, iyadoo aanay jirin qorshe ay ka leeyihiin. Malaayiin hanti ah maalin walba ku burburaysa, malaayiin dada ku naafoobaya, malaayiin dada wax ku noqonaya. Waxaa kaaga sii daran, dowladda hoose degmada Ceyrigaabo waxay awoodi kari laadahay inay damdamis keento iyo xukuumadda kulmiyo. Waxay ku fashilmeen doorkii loo doortay deegaanka degmada Ceyrigaabo, xukuumadda dhexe intuba waxay ku fashilmeen doorkii bulshadu u dooratay. Waxaa maalin kasta ku hanti beelaya oo ku baabaaya dad masaakiina oo aan waxba galabsan. Gurigaasi waxa sababsaday oo ay mas-uuliyadda ugu weyn iskale waa shirkadda leyrka. Laba damdamis baa ina badbaadiya iyo ilaahay labada damdamis. Hawshiisi mid way socotaa oo dhalinyarada qoyahana gacanta ku hayse aynu kala qayb qaadanno. Ka labaadna waxa leeyahay shirkadaha gobolka ka ganacsada ee dadka lacagtooda gurtaa waa inay u keenaan damdamis lagu badbaadiyo hantida dadka iyo nafta ummadda. Inaan waxaanu sheegaynaa inaan magaalada Ceyrigaabo aanan wax damdamisaba lahayn, inaan xilliga wax dowladdu hoose noo soo gurman, nabka noo soo gurman, guriga walaalkaas baxaya dadweyne isugu yimi, weli ka maamul iyo ka maamul midlaba hayno ilaa iyo ka maamulba hayno. Maaha markii ugu horreysay ee dab noocan oo kale ah oo khasaare kala duwan uu ka kaco magaalada Ceyrigaabo, waxaana inta badan baa dhibaato weyn noqota baqtiinta dabkaasi, maadaama aanay magaalada Ceyrigaabo lahayn dabdamis. Walow haatan ay jiraan dadaallo kala duwan oo loogu jiro sidii dabdamis ay magaalada Ceyrigaabo u heli lahayd, hase yeeshee weli si rasmiya umaysan hirgelin riyada dabdamisyada ee magaalada Ceyrigaabo. Geesta kale maraanu la xidhiidhnay mas-uuliyiinta shirkadda leydhka ee magaalada Ceyrigaabo si aanu wax uga weydiino khasaarahan ka dhashay shoorka ka kacay gurigaasi, ayaa waxay gebi ahaanba beeniyeen in shoor ka dhashay gurigaasi uu sababay khasaaraha dabka ee gurigaasi. Cabdiraxmaan Axmed, Star TV, magaalada Ceyrigaabo.